Asalaamu calaykum soo dhawaada muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa ilaa iyo 9 faakiho oo xoojiso difaaca jirka ilmaha maxaa la dhahaa sare u qaado ayaa muuqaalka kaga hadli doonaa soo dhawaada haddii ay tahay markay kugu horeyso aan soo booqataa subscribe noo saar gambaleelkana furo si fiidiyowyada cusub kuu soo gaaraan hadda hore noola joogtana like noo saar asxaabtaadana usii share garee soo dhawaada sawir soo sheegnay muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa ilaa iyo 10 faakiho ilaa iyo 9 faakiho aan dhahay ilaa iyo 9 faakiho oo xoojiso ama sare u qaado difaaca jirka ee ilmaha leeyihiin tan koowaad waxaan ka dhigaynaa rumaanka maxaa la wuxuu ka yahay faakihooyinka difaaca jirka ilmaha kor u qaado wuxuu leeyahay vitamin E wuxuu leeyahay macaadin marka goorma loo bilaabi karaa ilmaha in la siiyo maxaa la rumaanka ilmaha waxaa loo bilaabi karaa cunuga markuu 6 bil gaaro loo bilaabi karaa in cunuga la siiyo tan labaad aan ka dhigayna waxaa waaye waa tufaaxa ayadana difaaca jirka ilmaha ayuu sare u qaadaa marka asagana vitamin uu leeyahay iyo macaadinta uu leeyahay waxaa kamid ah potassium iyo phosphor marka vitaminada uu leeyahay waxaa kamid ah vitamin C marka asagana wuxuu qayb ka qaataa difaaca jirka ilmaha in kor loo qaado sababtoo ah vitamin C ga waa wax ugu horeeya ee difaaca jirka ilmaha sare u qaado wuxuu kaloo leeyahay vitamin D iyo vitamin E oo leeyahay oo maxaa la dhahaa oo ilmaha uu kaga faa'iideysan karaa cunuga vitaminadaas uu ka faa'iideysan karaa jirkiisa macaadintaasna wuu ka faa'iideysan karaa okay tan saddexaad oo ilmaha difaaca jirkooda kor u qaado waxaa waaye farolaha sokoran kaga soo hadalna ayadana waxay leedahay vitamin C wali vitamin C fiican ayay leedahay waxay kale sameysaa jirka inay sunta ka saarto oo maxaa la dhahaa in jirka sun saaris ay sameyso ee kansarada ka hortagto faa'iidooyin badan ayayna u leedahay ilmaha okay ayadan cunuga goorma loo bilaabi karaa cunuga waxaa loo bilaabi karaa 10 ilaa iyo maxaa la dhahaa 10 bil meelahaas markuu soo gaaro ilaa iyo 12 bil meelahaas cunuga markuu soo gaaro loo bilaabi karaa haddii hooyada in dhalinaysiisa ay rabto ka horna cunuga 9 bil meelahaas u bilaabi kartaa oo maxaa la dhahaa way siin kartaa laakiin wax macaan ugu dhiga timirta oo kale moos oo kale waxyaalo macaan ugu dhigayo oo maxaa la maadaama farolaha macaan saas u san lahayn asaga oo maxaa la wax macaan kaga dhigaya in ugu darto okay waxaan ka soo hadalnaa hadda rumaanka tufaaxa iyo farolahan ka hadalnaa oo 3 xabo ah okay tan afraad waxaan ka dhigaynaa burtuqaalka asaga horan kaga soo hadalnay oo cunuga waxaa loo bilaabi karaa markii uu burtuqaalka horan kaga soo hadalnay cunuga waxaa loo bilaabi karaa markuu 1 sano gaaro haddii hooyada 1 sano aysan sugi karin 9 bilood oo kale u bilaabi kartaa laakiin asaga aashitadiisa badan oo ilmaha inuu maxaa la dhahaa hawo ku abuuro calooshooda ayaa laga yaabaa maxaa la dhahaa haddii cunuga wax badan ay kasii sidoo kale eriyada bambarka cunuga loogu xiri lahayo kale inuu kaga halka nabra kaga soo baxaana laga yaabaa marka asaga in la 1 sano in la sugo ayaa qurux badan burtuqaalka vitamin C fiican ayuu leeyahay oo difaaca jirka ilmaha u fiican kaas oo kan afraad marka 1 sano loogu bilaabi karaa dhahne okay kan shanaad marka waxaan ka dhigaynaa kiwi-gan maxaa la dhahaa muxuu faa'iidooyin leeyahay wuxuu ku vitaminada laga helo waxaa kamid ah vitamin C oo difaaca jirka ilmaha sare u qaado vitamin K oo u fiican ilmaha maxaa la dhahaa ciridka iyo ilkaha ka dhigo kiwi marka number 5 ah kiwi wuxuu faa'iido leeyahay waxaa kamid ah in vitamin C uu leeyahay oo difaaca jirka ilmaha kor u qaadayo in vitamin E laga helo in vitamin K laga helo intaas oo dhan ayuu leeyahay oo maxaa la dhahaa difaaca jirka ilmaha sare u qaado marka vitamin K wuxuu u fiican yahay maxaa la dhahaa ciridka dhiigayo iyo vitamin C oo difaaca jirka kor u qaadayo wuxuu leeyahay folic acid oo maxaa la dhahaa ilmaha u fiican okay cunuga goorma loo bilaabi karaa cunuga waxaa loo bilaabi karaa kiwiga 8 bilood markuu gaaro loo bilaabi karaa cunuga oo waa la siin karaa okay tan waxaan ka soo hadalnaa 5 kan lixaad waxaan ka dhigaynaa avocado-da ayadana difaaca jirka ilmaha sare ayuu qaadaa vitamin iyo macaadin badan ayay leedahay waliba waxay qayb ka qaadataa koraanshaha aqliga ama garaadka ilmaha ay sare u qaadaa
marka fitamiino badan laga helaa. Waxaa kamid ah vitamin C oo difaaca jirka ilmaha kor u qaado, vitamin E laga helaa, vitamin A laga helaa, vitamin D laga helaa oo u fiican korinshaha lafaha ilmaha. Avocado goorma loo bilaabi karaa ilmaha? Waxaa loo bilaabi karaa cunuga 6 bil markuu jiro waa loo bilaabi karaa in la siiyo. Taas waxaan kaga baxnaa tii 6aad. Marka waxaa xiga mooska asagana difaaca jirka ilmaha sare u qaadaa, xagga korinshahoodan aad ayuu u fiican yahay korishaha ilmaha. asagana waxaa loo bilaabi karaa cunuga 6 bil markuu jiro. Xataa hadaa rabtid oo kale 6 bil kahor u bilaabi kartaa oo 5 bil markuu jiro kale cunuga hadii inuu cunto qaadan karo aragtid qoortiisa ceshan karo waa siin kartaa. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay mooska ilmaha xagga korinshahooda ah. Tan xigta waxaan ka dhigaynaa mangoga ama cambaha. Asagana muuqaal hore aan kaga soo hadalna jiray oo muuqaal aan kaga hadlaynay mangoga muxuu faa'iido u leeyahay ilmaha. Asagana difaaca jirka ilmaha sare ayuu u qaadaa oo wuxuu leeyahay vitamin C iyo vitamin E ayuu leeyahay oo sare u qaadayo difaaca jirka ilmaha. Marka waxaa ku xigo oo nambarka 9aad aan ka dhigaynaa ugu dambeysiyayna geedkan leeyahay mishmishka ugu dambeysiyayna. Mishmishka goorma loo bilaabi karaa cunuga? Cunuga waxaa loo bilaabi karaa 6 bil markuu jiro loo bilaabi karaa. Asagana wuxuu leeyahay vitamin C fiican ayuu leeyahay oo u fiican ilmaha difaaca jirkooda inay sare u qaado. Marka 9kan faakiha aan ka soo hadalna aan leenahay difaaca jirka ilmaha sare u qaade. In difaaca jirka ilmaha kaliya sare u qaade qaar waxaa ku jiro korinayo kale ilmaha maskaxdooda garaadkooda qaar korinayo ku jiro. Waxaa ku jiro qaar jidhka sunta ka saarayo, qaar waxaa ku jiro ilmaha lafahooda u fiican oo korinshaha lafaha ilmaha qayb weyn ka qaadanayo. Waxaa kale oo ku jiro qayb maqaarka qurxinayso oo cunuga maqaarkiisa maqaar qurux badan siinayso kale. Oo cunuga maqaarkiisa duusha la bahadilinayo kale. qaybo waaweyn iyo faa'iidooyin badan ayay siisaa oo waxaa kamid ah hadii maqaarka cunuga shalay uu ahaa mid bahdilan oo kale oo hooseeyo uu ahaa oo difaac maqaarkiisa maqaar qurxan oo sanayn oo kale way u fiican tahay oo wixii sare u qaadaa in maqaarka ay siiso kala qurux badan. Inay kala qurux badan siiso maqaarka ay qayb ka qaataa oo fitamiin qudaarta qaar hadaan ka soo hadalnay maqaarka waxay siisaa kala qurux badan. Marka faa'iidooyin badan ayay leeyihiin oo ma ahan kaliya in maqaarka jirka u dhisayaan. Marka cunuga meeshii baasti iyo bariis kaliya laga siin lahaa waxaa qurux badan in la isugu daro qudaaraha iyo dhammaan waxyaalaha cunuga jirkiisa waxyaalihii uu u baahan yahay oo ka faa'iideysan lahaa. Dhammaan 9kan faakiha aan ka soo hadalnay waxay isugu jiraan kuwa difaaca jirka ilmaha kor u qaadayo oo way ka wada sameeyeen difaaca jirka ilmaha kor u qaadaan. Laakiin waxyaalaha kale faa'iidooyinka kale ay leeyihiin oo isugu jira ilmaha kali karaan waxaa waaye in hadii cunuga maqaarkiisa uu maqaar bahdilan uu yahay kale oo san qurxanin oo kale cunuga maqaarka qurux badan ay siisaa. Qaar waxaa ku jiro garaadka ama aqliga ilmaha xoojinayo oo xagga maskaxda ilmaha korinshahooda u fiican ayaa ku jiro. Waxaa kale oo ku jiro qaar kale oo ilmaha caadi ahaan nafaqo u ah. Marka waxyaalo badan oo faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Qaar waxaa ku jiro vitamin K fiican laga helo oo cunuga hadii oo cirad dhiig oo qabo kale afka cunuga uu ka dhigayo kale asagana u fiican oo daawo u ah laga helo. Marka way badan yihiin fitamiino badan oo ku jiraan macaadin badan oo ku jiraan. Qaar waxaa u fiican korinshaha xagga lafta ilmaha, qaar qayb weyn ka qaadanaya ayaa ku jiro oo u fiican xagga korinshaha lafaha ilmaha, ilkaha ilmaha. Waxaa ku jiro qaarkood vitamin D laga helaa. Marka vitamin E qaarkood ku jiro. Marka faa'iidooyin badan ayay u leeyihiin oo ma ahan kaliya difaaca jirka ilmaha inay kor u qaadayaan oo waxay sare u wada qaadayaan dhammaan cunuga baahiyihiisa waxyaalihii u baahnayo dhan ayaa is dhameystirayo. Marka intaasaan ku soo gabagabeynayna muuqaalka. Hadii ay tahay markii kugu horreysay aan soo booqataa subscribe noo saar gambarelkan furo hadaa hore noo joogtane like noo saar asxaabtaadana soo share garay soo dhawaada.